fiid wanaagsan waxaan rabnaa inaan umada Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeena ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah waxaana u jiifay in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo umada Soomaaliyeed, dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. 1. In laga bilaabo arbacada soo socota abril 15-keeda 2020-ka in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8 fiidnimo kuna eg 5 subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyay xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimeynayaa. 2. Bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka. Marka laga reebo dukaanada cunnada qalalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyeyaasha iyo isbitaalada. 3. Waxaa qiimeyn joogto ah lagu sameyn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. 4. Si aan dadkeena uga badbaadino cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. 5. Ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. 6. Cidii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xiriirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena iyo dadkeena ka dulqaado cudurkan. Wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.